السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقيمة بدن كلن تو وناسن كنو سود ودا برنامج كاني كل ودا ورارك ودن بي سبورتس كا يو سدو كل شيء كوين كارما حنت سوق يورب كجران فلن دا ودا هديا ته صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كا مرنا وحا مركو واد كو بلابنا كوخد بروسي دورتمان اسكر عديس معني كيد سويس كان نك لوو مغعا لوسيان فافري كدي ماركي بلاو تدبات كان غول درو علوس كلا كل مه كوخد في اف بي ستوتغار oo sabdigeeshan gool halkaga bas kooxda Dortmund ayagoo joogan garoonkooda xeena kaga dhiganta Dortmund bandhigli tabartanka inay kaga jiraan maadaama shan kulan ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka ciyaaran hal kulan kali ay goolisteen saddexda waxay ka dhiganta Lucien Favre shaqadiisi ayuu waayay sidoo kale warbaahinta Sport Bild ee gudaha Jarmalka soo baxday daabacaysa in Borussia Dortmund ku dhawaaqi doonto tababarahooda labaad masuulka lagu magacaabay Edin Terzic inuu kooxdan sii hoggaamin doono inta xil ciyaareedkan ka dhiman waxaana xusid mudan Terzic labada sano ugu dambeeyay ah tababaraha labaad ee kooxda Borussia Dortmund Jarmalkan haatan waxa la dhigay suuriyad ku aadan kooxda inuu sii hoggaamiyo inta xil ciyaareedkan ka dhiman hadaba daawadayaasha qaba mustaqbalka fog maxaa u qorshaha kooxda Borussia Dortmund qorshahoodu wuxuu yahay markuu xil ciyaareedkan soo ilaado inay gacanta ku soo dhigan tababaraha shaqada fiican ka haya kooxda Borussia Mönchengladbach ee lagu magacaabo Marco Rose saadirtu waxay ka dhigantay marka Dortmund balankoodu wuxuu yahay tan inta xil ciyaareedkan ka harsan kooxda inuu sii hoggaamiyo Edin Terzic halka markuu xil ciyaareedkan soo ilaadana uu qaban doono macallinka horumarka balaaran sameynaya Marco Rose oo ay doonayaan kooxdan dabcan inay keenaan garoonka Sinan Iduna Park sidoo kale tan guulada dahabi uu gaarsiiyo haddaan u soo laabana daawadayaasha kubadda Lucien Favre ee la raacday kooxda Borussia Dortmund wuxuu qabtay 2 July sanadii 2018 wuxuu la qabsaday guulada dahabi markii laga cabir qaatay macallinka 110 kulan kooxdan uu leeyahay dhamaan tartamada kala duwan 68 kulan kamid uu guuleystay wuxuu barbardhac galay 18 kulan waxaa laga badiyay 48 kulan taas oo ka dhigan 62.82 ama 62% kulamadii hoggaamiyay Lucien Favre kooxda Borussia Dortmund uu guuleystay daawadayaasha kubadda macallinkan way araga Dortmund wuxuu kaga tagay kaliya uu qaaday hal koob waana koobka lagu magacaabo DFL Super Cup oo sanadii 2019 ka qaaday kooxda FC Bayern Munich saa dartay waayay Lucien Favre way soo ilaadeen kooxda Borussia Dortmund waxa urajeen xaalad aday ku jiraan inay ka baxaan maadaama ay kamid yihiin kooxaha dabcan qoratoorka loo sameyn doono UEFA Champions League wareegiisa 16-aad maalintii Isniinta ah daawadayaasha qiimaha badan akhbaarad kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah ciyaaranka Hollandeeska uu ciyaaray kooxda Ajax ee garbaha ka doolninka lagu magacaabo Quincy Promes ayaa la xiray kadib markii ay ku soo baxday kiis dhameystiran oo ku aadan qof kamid qoyskiisa inuu midil la dhacay ama Torre ku dhuftay xagaagii dhawaay kiiska muddo ayuu soo jiitamay arrimaha problemka qoyska heysta Quincy Promes laakiin ugu dambeyntii waxaa loo helay cadeymo ku aadan xagaagii dhawaa dagaal dhexmara qoyska ciyaaranka uu ka tirsan yahay in qof kamid qoyska oo magaciisa la qariyay oo dabcan u geystay dhaawac halis ah kadib markii uu ku dhuftay dhowr midii sida darteed waxay ka dhigantay daawadayaasha qiimaha badan Quincy Promes oo 28 jir ah xulka Holland iyo naadiga ay ka soo ciyaaray xabs ayaa la dhigay maanta waxaa si jaraa'idka caankeeda Telegraph ee gudaha Holland ka soo baxo oo daabacay waxay ka dhigantay marka ciyaarankan mustaqbalkiisa ciyaarad halis xoogan ayuu ku jiraa dhawaana waxaa la rajaynayaa maxkamadda la soo taagay kadibna xukun culus la dul dhigo sida darteed Quincy Promes jaraa'idda Yurub waxay leeyahay mustaqbalkiisa ciyaarad ay u dhamaatay kadib markii kiiskan culus ee baaritaan ku socda bilooyinka ugu dambeeyay saatan lagu cadeeyay in qof kamid ehelkiisa oo dabcan dhibaato u geystay oo midil la dhacay ama Torre uu ku dhuftay daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Yurub ka jira waxaa ciwaanka qaadanaysa kooxda Juventus oo doonaysa qaab ama inay ka qaadato dhigeeda Manchester United ciyaaranka lagu magacaabo Paul Pogba Juventus waxay doonaysaa bisha Janaayo Faransiiska inay ka qaadato kooxda Old Trafford ku ciyaarta maadaama ciyaarankan aad iyo aad ugu niyajabsan inuu sii joogo Manchester United shabakada caanka Tutti Sportivo waxay daabacaysaa Juve waxay kalsooni ku qabtaa qorshahan in laga aqbali doono saadirta Juventus waxay doonaysaa inta xilalka dhiman Paul Pogba inay ka faa'iidaystaan sidoo kalena xagaaga nagu soo falatoos uu iibsadaan Pogba daawadayaasha kama badan Hilo Gaar wuxuu u qabaa kulaabashada kooxda kubadda cagta Juventus asigoo dabcan sanadii 2016 isaga soo tagay markaasna Man United waxay ku qaadatay world record ama lacagta ugu qaalisan ee ciyaaraha lagu iibsaday xilligaasna waxay ku qaateen 89 milyan oo pound balse daawadayaasha kama badan tababadii ugu dambeysay Pogba United isku ma qanacsaneen haatan warbaahinta Italiana waxay qoreen ciyaaranka dib inuu laaban doono Italia Serie A oo Juventus ama ay ku qaadanayso kadibna waajib ay ku noqon doonto xagaaga dambtoosna uu iibsaday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan wiilka iyo Ukraine lagu magacaabo Alexander Sinchenko wuxuu si weyn ugu niyajabsan yahay joogitaankiisa kooxda Manchester City sababtoo ah ciyaarankan quus ayuu ka taagan hoggaanka Jose Pep Guardiola maadaama xil ciyaareedkan English Premier League hal kulan kaliya la ciyaarsii sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaar ciyaarankan saddex kulan taasoo ka dhigantay daqiiqadaha gudaha garoonka uu galay Alexander Sinchenko aadina u yartahay ciyaarankan haatan wuxuu ka dalbaday kooxda Manchester City iska fasaxdo sida ay daabacay shabakada Manchester Evening News Sinchenko waxaa doonaysa kooxda Wolves oo ku doonaysa amaah in lagu siiyo ama toos in looga iibiyo ciyaarankan tayada wanaagsan mustaqbalka fiican leh wuxuuna ka ciyaar ka qadka dhexe iyo soo kala daafaca garabka bidix iyo soo kala qadka dhexdanka bidix waxayna diyaar u tahay kooxda Wolves inay dhigeeda Man City kala hadash qaabkii looga iibin lahaa Alexander Sinchenko bisha Janaayo markuu suuqa Yurub furmo ama 3 jirkan Wolves waxay doonayaan ama inay ku qaataan Sinchenko wuxuu diyaar u yahay City inuu saga tago maadaama ciyaarankan kursiga keedka lagu hilmaamay dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo kooxda Manchester United hoggaaminaya xariis ma uusan kala kulmin saaxiibkiis Gary Neville oo kamid ah kuwa ciyaaraha ka faalloodo Ole
wareegaana Solskjaer si uu ula saga dajiyo koox kulankii Manchester derby wuxuu ka dhawaajiyay Man United inay ka mid tahay kooxaha u tartamaya loolanka English Premier League sidoo kale tan ayaystaan ciyaartu dhamaystiran laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay Manchester United maba aha barnaadi u tartami karta loolanka English Premier League sidoo kale wuxuu leeyahay Gary lixda sano ugu dambeysa maba aan arkin koox Manchester awood badan oo loolanka horyaalka qayb ka noqon karta marka Gary Neville wuxuu leeyahay saaxiibkii Ole Gunnar Solskjaer naftiisa Ben Yusen u sheegay ciyaartooda kooxdan Yusen qaldin Manchester United ma ahaanu ka dhawaajin naadi u tartami karta loolanka English Premier League xil ciyaareedkan wuxuu leeyahay dabcan Gary Neville Manchester United target ha ka dhigato sidii ay top 4 ugu dhameysan lahayd xil ciyaareedkan inkastoo dabcan aragtida Gary Neville cadde sidoo kale tan uu ka sheegay warbaahinta Sky Sports haddana qaar ka mid ah taageerayaasha Manchester United ay ka soo horjeesteen in Gary Neville sidaas uu hadlo moralkan uu ka dilay ciyaartooda kooxda laakiin Gary wuxuu leeyahay waan ogahay hadalkii iga soo dhay ciyaartooda kooxda dhibaato uu geysan doono laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa saaxiibkii Ole Gunnar Solskjaer runtii aan u sheego ku aadan in squadku u heesto inaysan ahayn squad dhameystiran oo horyaalka u tartami karaan saadarta wuxuu leeyahay Gary Neville horyaalka markaan noqoto loolankiisa wuxuu leeyahay wali waxa ugu awood badan ayuu leeyahay kooxaha Liverpool City sidoo kale tan wuxuu qabaa in Chelsea iyo Spurs xil ciyaareedkan la yaab ay sameyn karaan laakiin Gary Neville gabi ahaanba wuxuu diiday macallin Ole Gunnar Solskjaer ee kooxiisa Manchester United inay qayb ka noqon karaan loolanka English Premier League dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan macallinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in Mas'uud Ozil oo kooxda Arsenal dib ugu soo celiyo bisha Janaayo saad darta waxay ka dhigantay Ozil dhawaan waxaa la rajeynayaa kooxda Gunnerska dib inuu ugu soo laabto sidoo kale Arteta wuxuu ka dhawaajiyay inuu xalin doono khilaaf ka dhexeeya Ozil iyo sidoo kale maamulka Arsenal ciyaaryahankan Jarmalka ay u baahan yihiin kooxda Gunnerska markii laga cabir qaato dhibaatada dhanka heesta kubad caawintii sameynta saad darta Arteta wuxuu diyaar u yahay mowqifkiisa inuu bedelo Ozil dib ugu soo celiyo kooxda kooxda bisha Janaayo markaas uu ka caawin karo loolanka English Premier League iyo sidoo kale in loo adeegsan karo bisha Febraayo tartanka UEFA Europa League maadaama Gunnerska ay soo gaareen qaybtiisa wareegga soo labaad saa darteed Arteta markaan wuxuu dareemay Ozil inuu u baahan yahay wuxuuna diyaar u yahay inuu xaliyo khilaaf ka dhexeeya ciyaaryahankan iyo maamulka Arsenal si kooxda lagu soo celiyo loogana faa'iideysto aragnimada uu leeyahay laba jirkan ka mid ah ciyaartooyda caalamkooda ugu tayada wanaagsan marka ay noqoto kubba sameynta dhinaca kale markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan Italian Serie A ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan oo kulan muhiim ah safar kaga soo badiyay naadiga Cagliari ciyaar saddex gool hal ay ku badiyeen sidoo kalena ciyaartooda shabaqa gaareen waxaa qayb ka ah Romelu Lukaku Inter Milan guusha ay gaareen waxay ka dhigantay haatan culays inay saarayaan kooxda dariskooda AC Milan oo dabcan hoggaanka ka haysa laba dhibcood inkastoo dabcan Milan kulan baaqi u yahay dhinaca kale ciwaanada Italian Serie A waxaa qayb ka ah kulamadii la ciyaaray axada kooxda Roma oo safare waxay shan gool halkaga soo badiyeen naadiga Bologna halka Atalanta saddex gool iyo ku badiyeen sidoo kalena kooxda Napoli ayagoo garoonkooda joogaan waxay laba gool halkaga badiyeen Sampdoria dhinaca English Premier League markii aan fiirin ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Southampton waqti fiican ku jirta kadib markii saddex gool iyo kaga badiyeen kooxda Sheffield United kooxda Saints waxay kaga dhigantay haatan inay soo fariisteen kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL hoggaankan laba dhibcood waxaa kaga hayaan kooxaha Spurs Liverpool oo isku dhibcay waxaana xusid mudan daawadayaasha kuma badan kooxda Southampton guusha inay siiyeen ciyaartooda kale Jay Adams Armstrong Redman oo shabaqa gaaren saa darteed kooxda Saints waxay ku jiraan waqti fiican 10 kulan ugu dambeysan hal kulan kaliya laga badiyay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Spurs kulanka safar ku aadeen Crystal Palace waxaa lagu kala baxbar bandhac hal iyo hal kooxda Jose Mourinho hogaamiyo hoggaanka waxa uu dhigay kabtankooda Harry Kane kubadu caawinadeeda la Homin Sow balse kooxda Crystal Palace ciyaartu waxa ku soo celiyay markay ka hasanay 9 daqiiqo ciyaarahankooda lagu magacaabo Jeffrey Shalob kulankan wuxuu ku soo ilaada hal iyo hal inkastoo dabcan Spurs ay helaan qaybi ugu dambe ciyaarta fursad ay ku badin kareen laakiin goolayaha lagu magacaabo Fashion Seguita ayaa sameeyay badbaado aan oo kulankan noqday geesi garoonka ah dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool waxay ka faa'iideysan waayay taakadii loo dhigay kooxda Spurs ayagana barbardhac safar waxay hal iyo hal kula soo galeen kooxda Fulham kooxda Klopp hogaamiye gool dara waxaa ka badbaaday Mohamed Salah oo gool kula dhashay ciyaarta markay maray 79 kadib markii ciyaartooda kooxda Fulham ay gacan u dhigteen kubad free kick aan Bolisson oo tooray ciyaaranka lagu magacaabo Gini Wijnaldum Liverpool qaybtooda ciyaarta waxaa ka naxsaday ciyaaranka lagu magacaabo Reed oo darbad xoogan ka dhaliyay sida guudna kulankan Fulham si qurux badan u ciyaaray inkastoo Liverpool qaybta labaad ay soo laabteen hadaba daawadayaasha qiimaha badan taakada Liverpool loo dhigay waxay ka dhigantay haatan hoggaanka English Premier League inay kooxda Spurs si ahayn doonto maadaama dabcan labadan kooxood min 12 kulan ciyaareen ee dabcan wadan leh min 15 dhibcood laakiin farqiga goolasha Spurs ay badan 14 gool banaanka ku taalo Liverpool waxa banaanka ku taala 9 gool laakiin daawadayaasha qiimaha badan arbacada ee labadan kooxood kala bixi doona maadaama kooxda Spurs ay soo booqan doonto garoonka Anfield kulan xiisa badan oo EPL ka tirsan kooxda Liverpool waxay qaban haatan dhibaato xoogan ku aadan markay safar yihiin sababtoo ah daawadayaasha qiimaha badan 6 kulan ugu dambeeyay kooxda Liverpool safar aadeen kulamada EPL hal kulan kaliya badiyaan waana kulankii Chelsea ka badiyaan bishii September wixii markaas ka dambeeyay kulamada safar aadeen Liverpool wax guul ma aysan gaarin 7-2 waxa kaga bas Aston Villa sidoo kale tan haatan waxay sii maray 4 kulan isku xigta awii kooxda Liverpool aadeen oo ay barbardhac soo galeen ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan kooxda Juventus kulanka tirsan Italian Serie A waxay 3 gool halka ka soo badiyeen naadiga Genoa ciyaartan xisaab badan ciwaanada waxa qaata CR7
oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray wuxuu dhaliyay qaybta labaad ciyaarta laba gool kulaad sidoo kale tan Paulo Dybala shabaqa ayuu gaaray Ronaldo wuxuu sameeyay ciwaanada sababta kulankan wuxuu ugu dabaal degay kooxda Juve haatan uu ciyaar 100 kulan waxaana kaga dhigantay 100 kulan Juventus ciyaar dhamaan tartamada kala duwan inuu ku dhaliyay 79 gool si gaar ah markii la fiiriyo Italian Serie A Ronaldo wuxuu ciyaaray kooxda Juventus 79 kulan wuxuuna ku dhaliyay 60 gool taas oo muujinaysa xawaara uu ku socdo sidoo kale daawadayaasha qabanaya CR7 wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee dabcan shan tiro Yurub ugu caansan ka ciyaara oo u soo ragashay laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka 400 gool inuu gaaro maadaama dabcan ciyaaryahankan uu ka ciyaaro horyaalada Premier League, Spanish League, Italian Serie A kulamada goolisa waxay gaareen 400 kulan ciyaaryahanka labaad ee ku soo xigay laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka goolaha la gaaray shan tiro Yurub ugu caansan waa Lionel Messi Messi waxa uu soo ragashay dabcan inuu goolisto 365 kulan halka JJ Buffon uu kaalin saddexaad ku jiro wuxuuna goolistay 350 kulan guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga wararka ugu dambeeya sportska iyo soo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasan ku soo ilinana fadla fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.